dhalinyarada odayada waxgaradka cuqaasha iyo aqoonyahanka ka soo jeeda beelaha gabooye ee ku dhaqan gobolkani awdal ayaa maanta ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani. Xafladani ayaa waxay ka dhacday mid ka mid a hoolalka ku yaalla huteelka rays ee magaalada Buurama. Munaasabadani ay beelaha gabooye ee gobolka awdal ugu biirayeen xisbiga mucaaradka ee wadani waxaa ka soo qayb galay musharax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo ku-xigeenkiisa ambaasador maxamed cali aw cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale munaasabadani waxaa goobjoog ahaa suldaanka guud ee beelaha gabooye ee gobolka awdal. Haddaba ugu horrayntiiba madashaasi waxaa hadalla kala duwan ka soo jeediyey maamulka xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani kuwaasi oo ka dhawaajiyey. Mabaad waxaan aad u soo dhaweynayaa salaadiinta boqorada hogaasyada cuqaasha iyo madax dhaqameedka beelweynta gabooye ee halkaasi fadhida. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan uga mahadnaq soona dhaweeyo dhalinyarada sida fiican u abaabulan ee xafladan runtii sida fiican usoo abaabushay ee beelweynta gabooye. Waxaan leeyahay runtii kusoo dhawaada xisbiga wadani. Waxaan ku darayaa kelmad kooban oo ah maxaynu nagu ubaahannahay waqtigii cadaa waqtigii cabashada iyo calaacalka waynu dhaafna. Waxyaabaha hasiibada daakhiliga abuura waxaa ka mid ah haddaynu gudaheenna iyo bannaankaba ku celcelino eryada hayso naga tirada badan yahay layaso, waxaas waxay keenaan niyajab iyo dhudhac. Waxaynu u baahannahay noloshu hal garweeyaane hadiyad maaha. Cidda maanta aynu la soconno, aynu dhisayno, aynu taageerayno waa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa gobolkiina ka soo jeeda. Bacda salaam aad baan idiin soo dhaweynayaa kii xisbiga ku jiray iyo kii maanta soo galay labadii hayta beelweyntan. Waxaan ku soo dhaweynayaa qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhanka kale xafladaasi ayaa wax hadal qiimo badan ka soo jeediyey Suldaan Ibraahim Dacar oo ah suldaanka guud ee beelaha gabooye ee ku dhaqan gobolka awdal kana warbixiyey arrimahani. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan waxaa kuugu diyaara afar beelood. Beesha Caadulqaate oo reer Galab ah, beesha Tumaarood, beesha Muuse Dhaliyo, beesha Madhibaan. Mid waa isbedelka dad kuma doonin, midna waxa weeye ka iyaga lagu hayo ee aan inteerna kale ku hayno. Labadaa isbedelku u baahan yahay idinka hadlaysa sukaliga. Haddaba munaasabadani oo ahayd mid aad laisugu arkay islamar ahaantaasina dadweynuhu ay wateen calanka astaanta u ah xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa halkaasi wax hadallo kala duwan ka soo jeediyey boqorka beelaha gabooye iyo salaadiinta beelahaasi iyaga oona tilmaamay sheegayna in xisbiga mucaaradka ee wadani ay ka mid yihiin islamar ahaantaasina ay taageeri doonaan codkooda ay u hanayn doonaan. Intaas waxa weeyaan isbedelka mid waa sidaa Sultaan Salaama sheegay, waxaan la qabnaa qaranka Somaliland. Waa isbedelka lagu fasaadinayo, midna waa mid inaga inoo gaara. Marka waxaan idinku bishaareynayaa war maanta waynu ka tagnay xuduuddeeni waxaa muujiyey ilaa raali ay ku noqday xisbiga wadani. Gobollada oo dhan wuxuu ku cadeeyey inaynan minority ahayn. Sugannahay maanta xaalad dhaanta waan ogahay inaanu geli doono insha allahu tacaala. Xaaladda aan ku sugannahay ee baaba mid ka wanaagsan baan gelina insha allahu tacaala. Sharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani ambaasador maxamed cali aw cabdi ayaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey soona dhaweeyey dhalinyarada aqoonyahanka waxgaradka haweenka beelaha gabooye ee ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani. Xisbiga wadani waxaan u dagaalamanaa oo isbedel isbedelka aan sheegnaa maaha mid afka ah, waa mid xisbiga ka dhaba, waa mid naga uurka ah. Waxa ugu horreeya loo dagaalamayaa waa cadaalad darro.
dadkana cadaalad baasinta oo waxa ugu horeeya ee ilaahayna uu jecel yahay. Gabagabadii xafladdan ay ku biirayeen beelaha gabooye xisbiga mucaaradka ee wadani waxa soo afmeeray musharax madaxweyne ee xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro soona dhaweeyey taageerayaashana ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani dadkuna waa sameyn yahay barnaamijka siyaasiga xisbiga waxa weeye in shacabigu xuquuq siman leeyahay oo aanay jirin been la takooraya oo loo siman yahay shaqada oo loo siman yahay xilalka oo loo siman yahay wax kastaad inaan ka dhigo taasay ku shaqeynayna waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee star magaalada Buurama.